ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir ku saabsan fatahaadda wabiga Shabeelle iyo barakaca ka socda magaaladaasi. Shirkan oo ra'iisul wasaaraha ka furay xarunta madaxtooyada dalka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ah xil dhibaano guddiga ka hortagga masiibooyinka qaran, ganacsato iyo hay'adaha aan dawliga ahayn ee gudaha dalka ka howlgala. Waxaa sidoo kale ka mid ah xil dhibaano guddiga ka hortagga masiibooyinka qaranka, ganacsato iyo hay'adaha aan dawliga ahayn ee ka howlgala gudaha dalka. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waa mahadsantihiin baada saxaafadda. Waxaan marka hore salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa ka dhacay shir ay ka soo qayb galeen xubno kala duwan ee golaha wasiirada, xil dhibaano iyo culimada awdiinta Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirkaas waxaa lagu gorfeynayay xaaladda cusub ee ka taagan dalka, gaar ahaan fatahaadda wabiyada Jubba iyo Shabeelle iyo dhibaatooyinka ku qabsaday dad badan oo Soomaaliyeed, magaalooyin badan oo hadda ay dhibka ugu culus ka muuqato, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Madaxda iyo culimaadiinta iyo haweenka isugu yimid shirkaasi waxa aan isku raacnay in aan u gurmano dadka Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan. Dowladda Soomaaliyana awood walba ay hayso inay ku jihayso sidii dalka dadkaas loogu gurmo lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo aan isku raacnay in la aasaaso guddi u gurmada dadkaas ay waxyeelladu gaareen oo ka kooban 22 qofood oo uu madax u yahay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa qayb ka ah wasaarado kala duwan ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga, wasaaradda gargaarka masiibooyinka, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha. Waxaa kaloo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo halkan taagan oo aad u jeedaan. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaano Soomaaliyeed oo qayb ka ah. Waxaa ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna shirkan joogay maanta. Guddigaasi waxa uu ka shaqeyn doonaa sidii dadkaas loogu gurman lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Shirkaasi marka uu dhammaaday kadib, xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan haddana isugu yeernay shir kale oo aan ugu yeernay dhammaan safiirada iyo hay-adaha caalamka ee nagala jooga halkan, ama ha ahaadaano UN-ka ama ha ahaadaano hay-adaha international iyo local NGO-ska. Iyagana waxaan u sheegnay xaaladda dalku uu marayo, waxaan ku dhiirigelinay inay sida dhaqsaha badan caawinaad u gaarsiiyaan dadkaas ku dhibaatoobay dhibaatadii aan soo sheegay. Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka Soomaaliya ayaa sheegtay in guud ahaan fatahaadda wabiyada Shabeelle iyo Jubba ay saameeyeen gobollada dalka ay ku barakaceen dad gaaraya 430,000 oo qof. Luul Maxamed Cabdi, KGS Somali TV, magaalada Muqdisho.